munaasabadan soo dhaweynta ayaa ka dhacday garoonka diyaaradaha ee jeneraal maxamed abshir ee magaalada garoowe, taasoo ahayd mid lagu soo dhaweynayay musharax xildhibaan maxamuud yuusuf xasan oo u tartamaya mid ka mid a kuraasta golaha shacabka dowladda federaalk soomaaliya. Soo dhaweynta ayaa waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan, waxgarad, nabadoonno, haween dhallinyaro iyo mas-uuliyiin kale oo musharaxa u muujinaya hamiga ay u qabaan musharaxnimadiisa. Qaar ka mid a dhallinyaro iskugu jirta wiilal iyo gabdho ayaa cayaaraha dhaqanka ku soo dhaweeyay musharaxa. Musharax maxamuud yuusuf ayaa dadkii soo dhaweeyay salaan la dhex maray, isagoona u mahadceliyay dadkii soo dhaweyntiisa ka qaybaa, kuwaas oo badi ku sugaya musharax afafka hore ee garoonka diyaaradaha ee jeneraal maxamed abshir inta uusan soo degin. Soo dhaweyn kadib ayaa musharax xildhibaan maxamuud yuusuf xasan waxa uu la hadlay bulshadii soo dhaweyntiisa ka qayb ahayd, waxa uuna uga mahadceliyay soo dhaweyntooda isagoona ka hadlay imaatinkiisa garoowe iyo hamigiisa musharaxnimo. Waxaa sharaf yaa maanta inaan garoowe caasimadii Puntland ina maanta kusoo xaadiray, usoo guryo noqday dadkaygii deegaankaygii. Waxaan marka hore u mahadcelinayaa dadkii maanta cadceeda taagna, allaha sharfaan leeyahay, waa ay sharafteen. Waxay ila tahay hawl waa inoo dhiman tahay, isbarasho waa inoo dhiman tahay, salaanna waa inoo dhiman tahay. Waxaan jeclaan lahaa dadka maanta qoraxda taagnaa inay ka dhaqaaqaan oo aynu magaalada galno, insha allah magaaladaynuna isku wareysanayna. Aad iyo aad baad mar labaad iyo mar saddexaad buu mahadsan tihiin, allaha idin karaameeyo, allaha idin sharfo. Waxaynoo ballana magaalada iyo is-wareysi insha allah, kulamo badan baynu yeelan doonaa haddii allah wadali ogolaado. Gabagabadii musharax xildhibaan golaha shacabka Soomaaliya ayaa u soo gudbay gudaha magaalada Garoowe ee caasimadda dowladda Puntland, halkaasoo ujeedka imaatinkiisa uu ku salaysnaa. Shiina Cabdi Axmed, warbaahinta dowladda Puntland, Garoowe.